magaalada berbera ayaa maanta waxaa ka furmay wajigii labaad shir loo qabanayay saxafiyiinta ka howlgasha deegaanada Soomaaliland iyadoo shirkan inuu noqon doono mid aqoon kororsi ah oo guud ahaanba ay ka faa'iidaysan doonaan qaybaha kala duwan ee warbaahinta deegaanada Soomaaliland. Wariyeen inooga soo warama magaalada berbera Sadiiq Carab ayaa warbixinta warkan halkaasi ka soo diray. شرويهين لبعض أوروكو صحفيين تبارك يا برتماه سومال سكتا يا مانتا كفر من مجال هذا بربرا شركة ناقصة قب جل صحفيين تربضنا سكاي مين تبضل قبل هذا سومال لا سيدا صور سناكتور دار يا هرجيسا يا مناسبة بلاد وكر هذا هو تل منصور وح كسر قب جل مسؤولين تي حلبانا ذا ملحد أصحاب تقرن كا وقورين هالكاس وح كالي حلبانا كتسنقلا هديك عن كدقمة بربرا قدومي يش حسب هذا قعد يا وضني حقي هذا اللي يرد حسب كل مية مجال هذا بربرا وحنا سودا ويه صحفيين تبارك يا برتماه سومال لان يدستور كا يهيج لنا وعن تعالى كلمتي عن مشا كل هاي نكيرة لكن وحن وقنا صحافته كانت هاي كقدرته هرمك الصغار لنا وحن وقنا صحافته رول كاي كل هذا هاي مرك اللي هي مجتمع صغار لنا أويا صحافته هرمك انت كيف قدرتها حلو بعين هاي لنا على برشلا لنا عافماتك لنا عديجانك لنا على سبورتسك لنا على جاهي دغنك waxaan leeyahay u dulqaad horta dibta idin kala kulanta waxaan leeyahay xeerka waa samaynaysaana waxa ku adkaataa sidii loogu dhaqmi lahaa ciddii ilaalin lahayd ee cidda ka xadgudubta ku qaban lahayd ee iskugu xukumi lahayd beer dib waxaan waxaan soo maray dhalaba la doonayaa inay ka soo saartaan ya oo lagu dhaqmo oo isku yimisan sidoo kale waxa halka ka hadlay xubno saxafiyeed oo ka tirsan ururka Sagja waxaana hadaladoodii ka mid ahaa dabcan waxaan ka mid gobolka Sool hayeesha Sagja markii ay naga dhawaaqay Burco waxaad moodaa in ururka hore u sheegay jiray saxafada Soomaaliland ay ka fakarayaan ana markaas ku sii dhawray ku soo dheereeday markii ugu horeysay wariyaha la saacadaha simnaad qabtaa iyo ururkayaga mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay qabanqaabada xafladan qabanqaabada shirweynahan iyo soo dhaweynta asxaabta ka kala timiinka beerka iyo bariga Soomaaliland iyo nidaamka ku shaqayn doona ururka saxafiyiinta bariga iyo bartamaha Soomaaliland oo maanta oo ay bishu tahay 8da bisha shanaad 2015 oo inooga furay hotel Mansoor ee magaalada Berbera gudoomiyaha iyo gudoomiye ka xigeenka iyo guxogayaa ururka Sagja oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda ay shirkani tahay sidoo dhaqan gelin lahaa dastuurka ururkaasi iyadoo la dhameystiri doono shuruucdii ururka inaanu awoodeyna iyo dhammaan awoodeyna aan ku dadaalno sidii saxafiyiintu ay u heli lahaayeen maxay haytay tababaro iyo qalab talabaadna waxa weeyaan in meel looga soo wada jeesto saxafi kasta oo lagu xadgudbo aan laga gaban waxaan oo farxada inaanu maanta shirweynihiinnii labaad aynu markaa koonno magaalada Berbera waxaan aad ugu mahadcelinayaa qolyaha reer Berbera ee dabcan kaalinta weyn ka qaatay sidii ay soo qabanqaabiyeen shirweynaha labaad inuu nagu qabsoomo mar labaad arrintaa aad ayaan ugu mahadcelinayaa keliya waxaan u gudbinaa shirkeennan maanta ku saabsanaa hadafkiisa waxa weeyaan waa inaynu ka doodno xeerkaas ururka aynu sameynay oo aanu laba sharciyahan aanu qabanay muddo 10 isha xeerkaas oo diyaarin kastaba ha ahaatee ururka saxafiyiinta bariga iyo bartamaha Soomaaliland Sagja oo haatan ah mid laga hirgeliyay gobolada bariga ee Soomaaliland ayaa wuxuu ka dadaalayaa sidii kor loogu qaadi lahaa saxafiyiinta iyo danahooda gaarka ah Sadiiq Carab Saleeban Televisionka Caalamiga ee Kalsan TV magaalada Berbera.